sayilka afraadi wuxuuna weydiinayaa waa qof arqaan leh daahiyada ayaan tolaabu leh qolya kaniisadaha ii yimid kaniisadda daahiya noogu tolbay i yidhaahdeen buu yidhi marka ma ugu toli karaa ama qandaraaskaas ma qaadan karaa masaladu intaan ka waasicinne kaniisaduhu injineerkii naqshadeeya ma noqon karaa ma noqon karaa ninkii contractaga ahaa ee dhisayey ee contractigeeda qaadanayey ama muqaawilka ka ahaa ma noqon karaa haddii laga soo tagay intaasoo dhisan tahay qalabaynteedii ma qaadan karaa iyo kuraasteedii iyo miisaskeedii iyo kombyuutaradii xafiiski anigu qandaraaskaa ma qaadan karaa haddii intay dayacanta la dayactirayo riinjigeedii iyo daaqadaheedii iyo albaabadeedii iyo dayactirkeedii ma qaban karaa hadday tahay kambani security iyo waardi aan leeyahay kaniisaddii iyo waardiyeynteedii ma qaadan karaa haddaan leeyahay kambani nadaafadeed nadaafaddii kaniisadda iyo tirtirkeedii iyo hagaajinteedii iyo miisaska isku aadinta kuraasteedii iyo ma samayn karaa dharkeedii ma toli karaa iyo dahyadeedii intaasoo dhan isku wada xukun weeye waana wada xaaraam ma ka hadlayno dad kaniisadda taga iyaga guryahoodii iyo kristan iyo ma la macaamili karaa kama hadlayno laakiin meeshani waa meel loo diyaarinayo diin iyo cibaado baatila loo diyaarinayo waa meel loo diyaarinayo ilaahay diinuusan ogolayn in lagu sameeyaa loo nadiifinayaa iyadaa kuraasta loo dhigayaa iyadaa loo dayactirayaa iyadaa daahyada loogu xirayaa si loogu diyaariyo dembiga cibaadada baatilka in lagu sameeyo ilaahayna siguud qur-aanka wuxuu noogu baray watacaawanuu cala albirri waaltaqwaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan dembi iyo xadgudub midna haysu kaashanina inaad qayb ka noqoto ka fududayso ka hirgeliso qayb uga adeegto shay xaaraan iyo dembiya oo weliba dembiyada ugu waaweyn oo ilaahay diintiisa diin aan ahayn iyo cibaado khayrkii la caabudayo aada u diyaariso waa xaaraam ama banaan tacaawun cala alithmi waalcudwaani bay soo geli wabillaahi towfiiq